ninka adiga waad aragtay Real Madrid oo waynu tirsareyna iska sabr ninkan iyo dadka la socdaana abood kuma laha goolka waa la saluugsan yahay dhalinyartii way kacsan tahay way wada araysan tahay ka maarmi wayday inaanu raad dawladda ku wada jirnaay ha tusin dadkaasi yihiin shaarkii madaxweynaha iyo ku xigeenka gashan bal dadka u sheeg anuu ninkaas uma ku sheegayaa xarunta telefishinka ee SM News TV waxa nagu soo booqday siyaasi Orod Mooge oo ka mid ah siyaasinta heer Soomaaliland ee siyaasi ku soo dhaweeyay SM News TV aad iyo aad baad mahadsantahay wariye adiga iyo kabarad maanka iyo telefishinka SM News baad aad baad mahadsantahay ee waan ku dhawahay baad mahadsantahay een wad la socotaayo een muddooyinka ugu dambeeyay ee bulshada gobolka Awdal waxay cabashooyin ay ka muujinayeen haday tahay saam qaybsiga xilalka kala duwan ee Soomaaliland een adiguna maanta xaruntaad nagu soo booqatay ma iyagaad u hadlaysaa mise sidii hore lagaaga bartay xukuumadda difaacaysa Orod Mooge aad iyo aad baad u mahadsantahay een horta waa markii koobaad ee cid xukuumadda ku jirtaan oo aan tilmaamo waruta een waxa hadlay wax garadkii bulshada reer Awdal dhaqankoogii aqoonyahankii wax garadkii dadkii waaweynaa hadlay qeylo dheer ba kasoo yadhay maalmaha ba guuxba ka jiray waxay ka cabanayaan wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska wasiirka oo aanu ku wadnay inuu yahay bad gudoomiyihii ee afraad ee xisbiga een waxa la yiri biyaha horaantoodan arkaa haraagu waa huubo ninkii aanu doonaynay inuu deynta in ka weyn wax weyn ka weyn laga filayay ayaa wuxuu warqaduhu ku sitaa jeebka magaca ay ku qoran tahay reerkooga shufada isagu yahay ayuu magaca ay sitaa position alaariyo position kii loo baahdo ama jago kasto dawladeed oo la rabo gobolka in lagu matalo iyo resource-kii gudbisay ka wada dhaxeeyay ayuu doonayaa inuu jufadiisa u qaybiyo maxaad ku cadeynay inuu waraaqo hoose uu sito wasiirku lis isagu qoyskii soo saa wato waxa kugu cadeynayaa madaxweynaha haday warqad ka soo baxdo waa raaskiisa wasiirada warqad haday ka soo baxaan waa raaskiisa wixii kalena wax dhaqaaqaaba ma jiro madaxweynaha qaranka jabhadda Soomaaliland aad baan ugu mahadcelinayaa dee uu idmaday reer buunu mas-uul yahay oo meesha makaay la yiraahdo dee wasiir yahay dee waxaanu isla hadduu wasiirka ka qaato dee boosaska kale reerka si cadaal iyo reerka si uu dee codka xisbigana kor ugu qaado dowladnimadana uu aamino wuxuu dee noqon doonaa si ballaaran oo reeraha wada gaadha reer kale oo ay wareegta u soo baxdaaba ma jirto reerkiisa mooyaane waa marka koobaade gadabursiga koradana kula soo doontay oo raaskiisii uu geeliyaa waxa u dambeeyay mid maxaa u dambeeyay la yiro barasaabka u dambeeyay waa inadirkii laba wii ka hor waxa ka horreeyay gudoomiyaha xisbiga kulmiyo waa yarka adeer labaad buu yahay waxa kasii horreeyay kuraas fara badan oo beesha makaayl wada lahayd oo intan jiriyo israelka ka gaar ugu xiray waxa ka mid ah agaasimihii tacliinta sare oo dee ahayd agaasimiyaasha la qaybsado reerkooga ka dhigay agaasimihii commissionkan aidiska oo ahayd in reer kale si reerkooga ka dhigay taliyihii gadabuursigu wada ahaa reerkooga ka dhigay wuxuu kaloo reerkooga ka dhigay wax la wixii isku duwan naf ilaay ta xataa uu joogay isaga qalinkiisa qoro taqalinkiisu uu qoray ay ahayd inuu cadaalad sabab reeraha kala siiyo jifadiisa uu isagu hoos u siiyay uu ka dhigay dadka la magacaabay miyaanay reer Soomaaliland ahayn uu dhameeyo halkii eeneen isku duwaha ka dhaqaaqaysay caafimaadka oo reeraha kala lahaan jireen gadabuursigu raaskiisa uu ka dhigay waxa laga taa hadaan iska bedelino waxyaabaha oo faraha badan iyo waxaan tirin oo aad u fara badan oo aanan tirin ma karayn waxa ka daran dadkii kuraasta kale meelaha yar joogsoogo halka farta dhexda ku hayo wada ooyo habeenkii oo dhan hoos u ooya oo saajimaan ugu soo socday heerkii wada doon haya waxa u dambeeyay qoladan imika inaan ka yaree jooga muxuu ahaa u jooga muxuu haytooy maaliyadda ashuuraha bariga mid buu daba wadaa ilmadiriin meeyarkiiba xataa reerkooga ay leeyihiin annagana uu daba wadaayo mid yar oo adeer u yahay uu daba wadaa kuraas fara badan oo kale oo reer anagu horta reeraha wax la labaanu nahay walaaliye wax kaasaad leedi intuu balanaya dheere masaajir wax la wax kale noo matala ma jiro qaranka waxaan u idmanay oo noo dooran madaxweyne kuxigeenkii gobolka kasoo jeeda oo Cabdiraxmaan ku ixtiraami waayo waa kii gudoomiyaha afraad ku doontay waa ninkii koobaad ee madaxweynihiisa TV-ga usoo fariisay isagoo golihiisii wasiirada ka mid ah taariikhda kow qofkii koobaad weeye ninkani carabuhu inagaga yimid
dhaqanka een garan maayo gobolka dadka xataa u xulanaya siyaasinta kala garan maayo qaar iska qurbo joogo wada gobol haysan iyo qaar tahriibe iyo dad kale oo meelaha jabuuti ka yimid oo saddex wiil gobolka joogo waxaas uu wada yeerayaa ayna waxba ka garanay hadda dawladnimada uu duminayaa dadkii dawladda nafci lahayd wax u tari lahayd dawladda difaaciye halkan oo wada jooga ayuu mid madow iyo mid cawlan oo meel aynaan laga keenay garan oo mooday inay godad ka soo baxeen ayuu soo qaadanay dhaliisha wasiir saajin baad aad ugu dheeraatay hore xukuumadda aad u difaaci jirtay ma looran kara orod mooge xilal iyo wax hoose uu ka rabay ama si gaar ah ayay wasiirka isu qaniineeno colaad baa dhex martay waxaanu maanta keentay inaad eedahaasi u jeediso waa dagaal adigay wasiirka idi dhex maray ma looran karaa maya ani layama baran lixda sare xukuumaddaasi jirtay xukuumadda difaaci iminkana waa difaaciya madaxweynaha iyo siyaasadiisa waan taageersanahay siday wax ugu hagaagayaan xukuumadda wax ugu hagaagaya maanu garanaya reeri cadaalad wax loogu qaybiyo oo reeruhu dowladdii wada dhisaan bay wax ku hagaagayaan in jifo yar laynoo xiro sidii siyaad barre oo aynu jifo yar aynoo dhisno da xukuumaddu ku hagaagi maayaan reer awdo loo dhan baa cabanaya dadkiiba hoos ugu wada joogsanaya dadka siyaasiyiintii berber joogtay indhihiisu qaban maayaan waa qof xagga sare eegayo aynaan garanay meel ka yimid marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha madaxweyne dee beeshu waa beel ballaaran kuraasta waa la kala leeyahay u malayn maayo inuu madaxweynuhu la qabo meel hoosuu wax ka qaadaya iyo qacmo kaloo ku caawinaya waxaan isleeyahay ninkaasi si kaluu xataa wax ugu dhigaya maxaa ka horreeyay jifada hoose u raaskaya hadduu dayse wax kala garanaya maahan leeyahy wax doonayo qadiyadda qarannimada kuma suntano maaha nin dadka la hadla oo qarannimada ka hadla oo sool markay wax ka xumaanayeen ka hadli jiray oo aragtida soomaaliland iibiya maaha waa nin aamusan oo jeebkanun ku sita magac reer kogu leeyahay inama yaro adeerrabiyeel madeerayiin maaha nin wax kororsanayo siyaasiyiinta waaweyn iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa xisbiga taageersan soo dhaweysanayo oo fahmaya maaha waa nin afar yaroo kuray oo adeerrab yahay iyo wax yaroo caruura yaroo meelaasha ka shaqaalaysiya oon ku wareegelaysanaya cabashada reer awdal marka dhaliisha saajin laga yimaado miyaan la oran karin xukuumadda aad ka tirsan tahayba oo aad difaacdid qeyb bay ka tahay ilaa madaxweynuhu isaga qalikiisa wax ugu qaybinaya u malayn maayo madaxweyne arrintaasi ka xumaanayso madaxweynuhu ka xumaan maysa meel ka hooseesa ka xumaanaysa ninkaasay ka xumaanaysaa isagaan kala garanay siday wax isku qabanayaan jufooyinkii siyaasadiisa noocana marka wuxuu yidhi kaadicasadaadina la baran la beray biyona laguma hayo waxaan leeahay ninkaa odaga waad aragtan ree awdoolow waynu tashanaynaa iska sabra dee sidan ama waxbaa dhaami ama markaynu tashano dee dadkeenu dee siyaasaddu maaha cibaado waa dano iyo aragti iyo himilo dadka laga iibiyo kol hadduu dee jufuun wax u iibinayo oon himiladii xisbiga iyo siyaasiyiintii gobolkao dhan iyo wixiibaanu hamigii xambaarsanayn horta taa arrinta haddii baa laskaga noqon madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo madaxweynaha laba mid baa lasoo jeedinaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen qaranka idinkaan idin dooranay idinkaan idin dhaarinay idinkaa codkayagii ku fadhiya dad ka hooseeya oo shaabkii gashan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay gacan bidixeeyaan dadkaas siyayihiin shaabkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka gashan bal dadka u sheeg anuu ninkaasi ma kuu sheegaya wasiir saajin wuxuu dhay shaad madaxweyne ku-xigeen meel lagu doortay iyo cid doortay iyo madaxweyne ku-xigeen wax ka dhigaa nagu mahayno annaga waxa noo dooran oo noogu jira xukuumadda nagu matala somalilan madaxweyne ku-xigeenkii qaranka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo nin sharaf leh oo karaamo badan oo ahlu cibaada ah oo daacada oo gadabursiga u dhexa ah taladiisa weligeed tii lagu qayliy lama arag waa nin diblomaasi oo siyaasiya dalka in badan joogay kani dhowaan buu yimide ninkaasi madaxweyne talada waa markii labaad in madaxweyne u sheego in madaxweyne ku-xigeenka talada lanoogu dhiibo talada gobolka isagaa garan kara isagaa lagula doortay madaxweyne ixtiraam buu kaa mudan yahay sharaf buu kaa mudan yahay annagoo annaguna ku ixtiraamayna ninkan iyo dadka la socdaana awood kuma laha gobolka waa la saluugsan yahay dhallinyartii way kacsan tahay way wada cadhaysan tahay ka maarmi weyday inaanu dhaa dowladdan ku wada jirnaaye ha tusin markaa madaxweynahan waxaan usoo jeedinayaa madaxweyne qaranka aad baan u ogolahay gobolkuna way ogolyihin laakiin wixii gobolka ka xumaynaya in siyaasadda dowladda laga shaqeeyo gobolka u diidaya dee waa in meel looga soo wada jeeto oo farta lagu fiiqo anigu halkaasaa farta ku fiiqayaa oo laga cabanayaa oo aad baa looga cabanayaa dadkana waxaan leeahay istajiya dowladdu way idin maqan tahay madaxweynihii baa jooga madaxweyne ku-xigeenkiinii baa jooga aynu dooranay ayaga inagu matala oon la shaqaynaynaa dadkan idi jeerjeeray ka raalli hada baan leeahay